بسم الله الرحمن الرحيم. داود أقصد هذا عيلو تي في ومركزي برنامج هذيني عيلو تي في كبي حجري. وحنا بقى ما تينا هلك أقصد هذا من برنامج شو دعوين فرب هذا وكذا عي سوماليا خاصة من قبل كوقوي إن قبل كوقوي هذا لو يقانو سومالي لان دعوين فرب هذا أيه كذا عي أو أدلو سكومين وحنا سكودي لنا كسوق هذا من حوجا qayb kamid ah waxa martii uga barnaamijka oo aalaabada dadheeyo ayri tv programadeeda faisal abrone oo khaasatan ka hadlo dhacdooyinka ka dhaco in waqooyiga iyo gudaha Soomaaliya in faisal ku soo dhawo barnaamijka bismillaahir rahmaanir rahiim waan dhawaa in waxa jira dhacdooyin fara badan oo dhacay markii la eego dhamaadkii sanadkii ilaa iyo bilowgii sanadkanba waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waxaan maqlay hub badan oo hub fara badan oo ka soo galay dhinaca Jabuuti oo la soo galiyay ee gobolada Waqooyi khaasatan ee gobolka Awdal ilaa Eryas maxay tahay hubka uu jeedadiisa yaa ka dambeeyay xaqiiq laga soo galiyay yaa ka balay noo faafay xogaa bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh wa salaam ya daawadayaashayada qadarinta leh ee ku xiran Ayro TV meel walba dunida gacaladeeda ka joogta marka aan ku soo dhawaado su'aashaada weydiisay hub in la soo geliyo gobolada Waqooyi horta markii koowaad ma aha tan iyo intii lagu dhawaaqay waxaan lagu yeeray gooni sutaaga hubku waa uu ku soo qulqulayay gobolladaasi haba u kala badnaadaan hadba arrimaha markaa jira ama xaaladaha markaa jira nidaamka Soomaaliland ka taliya oo weliba iminka hadda jooga waa raggii saraakiishii u badnaa wixii loola jiray SNM-ta. SNM-tu markaa iyagu ideolojiyadooda ama aragtiyadooda waxay ku qeexan tahay waa caburul iyo cadaadis iyo barakicin. Markaa xoombadsiga, yacni in hubka la badsado, waxay qayb ka tahay in bulshada la cabsi geliyo. Dadka markaa aanan nidaamkooga ogoleyn ama qaabka ay wax u maamulayaan aan la dhacsanayn, waxaa lagu sameeyaa wax la yiraahdo argagixin, guryaha loogu daataa, waxaa lagu sameeyaa wax la yiraahdo cabsi gelin oo waa la handadaa, waxaa lagu sameeyaa in ay soo bandhigaan mar walba hub iyo gaadiid magaalada la dhexmariyaa, tuulooyinka la maraa, buuraha la maraa, si bulshadu aysan mar walba madax sare ugu qaadin ayay ugu talagaleen. Hubkan marka haddaan u soo noqdo dadkii u dambeeyay ee soo galay, wuxuu ahaa hub aad u tiro badan, runtii oo malaayiin lacag ah lagu soo iibiyey. Ayro TV ayaanu ka sii deynay, dabcan dadka inoo soo tabiyey arrintan ma sheegayna magacdooda iyo meesha jooga, laakiin waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo magaalada caasimada ee Jabuuti, dalka Jabuuti. Hubkan ayaga fariintii barnaamijkooda kasoo deysay fariimihii meesha aanu ka helnay xogaha aanu ku aanay dad badan oo waxaa jira aanu ku xirannahay oo wadan gudihiisa jooga oo sababo amni aynan marnaba aynan u sheegaynin. Kolka hubkani sida qaalibka ah wuxuu ahaa hub yacni lacag aad u tiro badan oo malaayiin lagu soo iibsaday. Hubkanna waxaa dilaalka ahaa inan uu Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland uu lalay ayaa dilaalna ka ahaa soo iibiyana ka ahaa. Hubka markaa dhaqaalaha laba dalool ahaanba la bixiyey, intii kalena waxaa lagu shubay akoon uu leeyahay inanka uu Muuse Biixi dhalay Maxamed la yiraahdo oo hadda kor halkan ka sheegnay. Dowladda Jabuutina way la ogtahay sababaha markaa maxay tahay waxa hubkan iminka ku soo beegay oo yacni iyo arrintan maxaa ku gadaaban ayaa iyadana meesha ku jirta. Saan la socono dabcan gobolka Awdal oo runtii marka si loo eego bulshada ku dhaqan qayb ka mid ah ay dee la macaashana sistamka ama nidaamka Soomaaliland iyo inta kale oo ka badan oo aan arrintan la dhacsanayn ayaa horta ugu muhiimsan cabsigelinta hadda socota. Macnaha hub rabo dadka lagu caburiyo. Hargeysa iyo Jabuuti waan u geli doonaa waxaa ka dhexeeya xiriir inta uu wadankan uu Jabuuti madaxweynaha ka Soomaali Cumar Geel nidaam kasta ama qof kasta oo hogaamiya oo Soomaaliland la doorto wuxuu ku qasban yahay ama ku qasbanaa inuu Ismaaciil la shaqeeyo. Ninka iminka jooga ee Muuse Biixina qaabkii uu ku soo baxay iyo dhaqaalihii iyo sidii loo soo saaray kaalinta ugu weyn dowladda Jabuuti ka qayb qaadatay waa gartay
معنا هوبكا كهل دي سوى هوب نوعي ما هوب التلريا هوب معنا هوبكا حقو معنا كباستي سوى هوبكا ينوعي يا هبل ينوصر حديا وركيس هوبكا وحسو جلا نوعي فربضن وحسو جلا هوب يو أقب يو رصاص بو سو جلا هوبكا وحويان والنوع قوارد الله صاره يواوين سيدة برونا دا يو دشيكها يو وحيابها بيكي أمكا يعني وحيابها دكتنا لغوك هذا كرو قواردنا لصارو وحبك عادي أكوارين من صوماليا حبك صوماليا وحادير ونرنتي عن لشيغين سيدا يعني سي قطرنا عن لشيغين حبك النوع ووين اللو استعمال التلريغا أما اللو استعماله يعني إبكا صوماليا حبك دون واحد جلو إذا ماذا إلك يستعمال جلين لكن إبكا قواردنا لصارو ضدك اللو أديك سلا إفنتوريا اللو أديك سلا hubka ha hubka laftiisa inuu ku jiro waa la sheegaya laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan hubka la qaadan karo oo la qaadi karo hub uu yaalay laakiin kuwa casri ah jira waxa kale oo jira in dhaqaalaha hubkan la soo gelinayo lafteeda dadka qaar looga qaado lacagahaasi in hub lagu soo gadayo laakiin lacagta xoogeedii bangiga lagu shubay lacagta waa u maqayna in hubka ha geelo dadji ma marka ba keenay oo dukad baa lagu soo dajiyay ma in xeebahan Soomaali dhinaca Saylac iyo Lugay iyo Barbare iyo meesha laga soo dajiyay xaguu soo maray hubka iyo meesha hubka sidiisa laban nooc ku soo galaa waqooyiga ama gobolada waqooyiga ee Soomaaliland hubka ka imanaya badda waa wixii ka baxsan gacanka ama Yemen ayuu ka yimaadaa ama wixii ka shisheeyo ka yimaadaa laakiin hubka hadda Djibouti ka soo galay gawaari baa soo gelisay gawaari diga dheeraha nooc la yiraahdo ayaa soo qaaday oo waliba nooca tankoga aad u badan yahay oo xoog aad ugu yani awoodda badan ayaa soo geliyay hubku wuxuu ahaa hub la furfuray oo la shaxnadeeyay oo la qaabeeyay oo loo ekeysiiyay shaxnad caadi ah darawalada gawaaridan ka shaqeeya ayaa laftooda aanu annaga wareysanay oo ku xilannahay annagoonan sheegaynin hebel iyo hebel oranaynin marka hub wuxuu ahaa kasoo galay Djibouti hubkii waa furfuray marka waxaa cadeynaysaa in dawladda Djibouti iyo maamulka kale ku jiray wada shaqeyn leeyeen hubkaasi uu soo galiyay waa wada shaqeyn baa jirta oonan qarsoonayn oo qaab siyaasadeed loo wada shaqeeyo qaab istaraatiiji yani isku danayd Muuse Bihi Ismaaciil waxa isku dan yani waxa ka dhaxeeya in bulshada awda la cadaadiyo sababtoo ah xasan waan ka hadli doonaa taasi waxa u sii dheer hubkan xilliga lagu soo beegay waa xilli xasaasi ah waa xilli awda lagu kacdo oo weyn ka jiro waa xilli laga hadlay dakada Saylac in la dhisayo oo bulshada Gudbuursi ay dakada Saylac dhisayaan waa xilli yacni heshiisyo caalami ah la wada galay markaasi arrimahan loo curdan dhariyo oo loo baabiiyo loo dambaabaso hubkan keliya ma hanuun in wax lagu gumaado hubkan laftiisa waxaa qayb ka ah masabit in dadka gobolka la yiraahdo gobolkoogii waa hub ka soo degay oo hubkiiba waxaa loo wadaa Ethiopia sida awalba lagu oran jiray dawladda Ethiopiana markaasi laga dhigo waxa jira waxyaabo wanjal ama shirqol marka ummadan awdal degan oo Djibouti degan Ethiopiana degan ayaa la rabaa shirqolo caalami ah loo maleeyo iyadoo dhinacna laga laynayo oo hubka loo adeegsanayo dhinacna loo shirqolayo la masabgadayo meel ay markaa u baxsadaan ma jirto waayahay waxaad ka dhawaajisay wiil uu dhalay Muuse inuu arrimaha ku jiro iyo macnaha hubkana uu yahay hub aad u fara badan lacag badan ay ku baxday marka lacagta xaggii ka keeneen ma lacagtii tax payerka lacagtii cashuurta wadanka ma Ismaaciil ba amaahi Ismaaciil ba lacagtiisi markii abaarista samayseen iyo dabagalka samayseen lacagaha xaqii lacagii shacabka laga qaadaya sida qaalibka ah horta lacagu wuxuu badan yihiin lacagii canshuurta bulshada laga qaaday gobolka awdal waa gobolka labaad ee canshuur bixiyasha Soomaalida waa gobolka ugu badan hadda ka hor maraan ka wareysanay inaan ku takhasusay arrinta canshuur bixinta iyo qaabka canshuuraha u socdaan yacni waxa uu ka hadlay wax aanan bulshada caadiga aysan filanaynin in awdal sanadka laga qaado lacag 15 milyan oo dollar corona fiso ayaa gobolka awdal laga qaadaa sanadkii 15 milyan waad garan karaysaa markii aad xisaabiso inta bishii ay noqonayso lacagtan marka waa lacagtii dadkii canshuurta waa lacag laga qaado nimankan ganacsatada iyagoo laftoodu ay dantoodu ugu jirto
inuu bulshada sidaa u sii fadhido, waa lacago siyaabo kale loo soo amaxday, waa lacago yacni nidaamka Soomaaliland waxaa jiro santuuq caalamka lacagaha laga keeno lagu nidaamiyo oo santuuqaasi loogu talagalay horumarinta waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha. Santuuqa lacag islabsida waa la isticmaalay. Lacagtan marka 10 milyan ayay kor u laafaysaa. 10 milyan marka ciyaar ma aha, yani wax aad qofka lagu keeni karo ma sahlo. Waa gartay waxaa tiri Jabuuti iyo maamulka Soomaaliland waxay heshiis ku yihiin siday u dhaawici lahaayeen gobolka Awdal. Marka gobollada waqooyiga dhammaantood marka la eego shacabka war ma hayaan, mise waxa arrimaha wax dhanba iyo barnaamijka loo wada iyo dadka ogba shacab reer Awdal iyo shacabka guud ahaan Soomaaliland degan war ma hayaan ubka la soo geliyay? Way ogyihiin, waxaan waa loog yahay wax qarsoomayan maaha. Soomaalida hore waxa loo yiri dee Soomaali ilaahay uma ceeb qarin. Dadka Soomaaliyeed dad kal wax qarisale maaha, siyaasiyiinna maaha, waa dad yacni jecel in wax la laayo, in wax la mooro duugo, in wax la masabido, in nacamtiyo si yacni khaldan mar walba ama kursiga lagu raadiyo ama kursiga loogu fadhiyo. Arrintan marka waa arrin la wada ogyahay, waa arrin in badan soo socotay. Dadka reer Soomaalila ama reer waqooyiga laftooda way kala qaybsan yihiin, iyaga qudhooda kala qaybsan, oo bariga fog dadka waxa weeyaan waa la riixay, bariga dhexe ama gobollada hawdka iyaga laftooda darka siyaasadda waa laga riixay. Gobolladan markaa galbeedka, sababta ay inta badan loo caburiyo ama inta badan loogu aaneynayo in madaxweynihii Soomaaliland yimaadaba uu Awdal ka dhigto yacni muhiimadda kood waxay tahay Awdal waa meesha keliya ee isku haysa Soomaaliland. Awdal haddaysan jirin Soomaaliland ma jiri karto. Marka madaxweyne kasta oo yimaado Soomaaliland wuxuu ku qasban yahay inuu gacansaar siyaasadeed iyo mid gurracanba la yeesho bulshada Awdal. Intaa marka laga yimaado waxaa jira dad Awdal mas-uul ooga ah nin kasta oo yimaado. Cabdiraxmaan Tuur markuu joogay dad baa mas-uul ooga ahaa. Mas-uuliyiin reer Awdal ah ayaa jira, ayaga soo dirsadaan, iyagaa soo dirsada, kuwana way u joogaan, ma garatay? Waa la wada ogyahay. Mas-uuliyiintaasi waxay u tooyaan bulshada nidaam kasta, waxay u hayaan gobolka inuu san dhaqaaqin ayay u hayaan. Maxaa marka yani taasi waxay sababaysaa in Jabuuti oo gobolkan dibindaabyo badan ku hayso, Jabuuti oo dadka gobolkan degan xoogoogii kasoo riixday dalka Jabuuti oo wadaniyiintii Jabuuti maamuli jiray ama xukumi jiray ama taariikhdoodii dee lahaa ayaa lasoo barakiciyaa. Si markaa waan u iman doonaaye ay Jabuuti dadkii laga soo barakicinayay iyo dadkii kale ee gobolka deganaa si aysan u ladin, oysan nabad u helin, oysan u fakarin, oysan uga fakarin dhulkay kasoo baxsadeen. Okay, arrintaa marar badan aan ka hadli doonaa, barnaamijyo badan aan ka samayn doonaa. Waxaa tiri madaxda Soomaaliland waxay dan ku qabaan ama ay u yimaadaan bulshada reer Awdal, maadaama bulshada dan lagu leeyahay oo dee Soomaaliya macnaha Soomaaliland dhinac ay ka hayso, Soomaali wanaagsanan in la hagaajiyo, horumar loo sameeyo, mise dibadaabiyo dhibaatay waxsaa lagu da macnaha taateesu qabanaysaa waxa weeyaan. Horaan kuu sheegay, waxaan ku yiri ruux marka uu kursiga doonayo iyo markuu ku fadhiistabo yacni dhibaato iyo isku dir iyo qabaa'ilada la isku dilo iyo dadku macdantooda la qufto, qof sidaa ku fakarayo lagama yaabo inuu maskaxdiisa uu ka helo ama ay maskaxdiisa tusto inuu halkii uu dhibaato iyo dagaal dadkan ku kicin lahaa inuu aqoontooda iyo garashadooda iyo kartidooda inta ka faa'iidaysto, dhulka la qurxiyo, wadooyinka la sameeyo, dekadaha iyo arboorada la furo, walaalnimada yacni iyo ummadda lasu geeyo yacni marna uma dhacayso. Marka sababta markaa hargeysa nin kasta uu yimaado oo Awdal cadaabad ugu arko oo Awdal isaga ilaalinayo oo reer Awdal hangoolka isaga ay waxa weeye, reer Awdal waa ummad hal abuur leh, waa dad curin leh, waa dad aanan cunfiga iyo khabyaalada foosha cune la isticmaala aanan adeegsan, waa dad gaalaya islaamba ay kusoo hirtaan, waa dad Soomaalida oo dhan, qabaa'ilada Soomaalida oo dhan u arko inay dadkoogu yihiin, waa dad yacni lagu soo hiran kara markasta oo lagu soo hirto oo magaalooyinkooga ay camirmaanna, waxa ay u arkayaan iyagu qolada hargeysa joogta ama nidaamka markaa in gobolkii ama nidaamkii ama dadkii cagta hoostooda ku hayeen inay ka baxeen. Tusaale waxa uu ahaa hadda magaalada Boora ma la yiraahdo,
waxaa ku nool in ka badan 100,000 oo Soomaaliyeed baa ku nool oo meherado ku haysta oo iskuullo ku haysta oo dee macnaha dad kale oo aan ahayn dadkii Soomaaliyeed, maadaama ay dadkii Soomaaliyeed doonayaan meel ay xantoodi dhigtaan oo caruurtoodu uga bartaan oo cunfi lahayn oo dhibaato lahayn oo yaa tahay iyo qolomaatay cidna oranaynin. Midda kale idi dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer awdan horena waan u sheegnay waa dad ehel ahaan dhiig ahaan waa dad sileh, ma garatay? Kolkaa awdal waxaa loo awdal waxaa loo arkayaa danta Jabuuti ay leedahay iyo danta Hargeysa ay leedahay, meesha keliya dhantaali karta. Si markaa aysan u dhantaalin waa in la dhufaano dadka, waa in la dhufaano. Halkaa midaan kaa iraahdo in danta Jabuuti iyo danta Hargeysaba way ka mid yihiin Soomaa hore awdal. Maxaad kamacnaa reer awdal qeyb bay ka yihiin Jabuuti, Jabuutina way degan tahay, Hargeysana qeyb bay ka yihiin maamulka. Micnuhu ma aha haddaad Jabuutiyaan tahay iyo haddaad Somalilander tahay inaad dibidaabyada ama ku jirta ama dibadda ka tahay, maaha. Jabuuti nidaam baa ka jira, Hargeysana nidaam baa ka jira. Shacab badan oo dadka heshiis bay u yihiin. Ha, yani shacab badan oo waxaa jira dadka Jabuuti degan wada ay haddaan ilaahdo afka ku ballaariyo ciise iyo canfar iyo samaroon iyo isaaq iyo daaroodba dadka Jabuuti degan 99% iyaga ku dhowdaa dhibanayaal ah. Marka nidaamka ka jira Jabuuti ma aha nidaam u aabiyeelaya cidna u aabiyeelaya, marka waa nidaam doonayo inuu isaga sii naaxo oo uu sii joogo oo bulshadani keenada lagu hayo. Hargeysa marka waxay ku qasban tahay maadaama uu Ismaaciil bacrimiyey Muuse Biicin, waa in ujeedada Ismaaciil uu fuliyo. Barnaamij baan ka sameeyey aniga maalintii maftaxa loo dhiibay, ayaan barnaamijka sameeyey ninkii laa Muuse Biicin. Waxa weeyaan Ismaaciil waxa uu kula taliyey inuu meesha qoys ka dhigo, hadday surdoon noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday dhaqaale. Barnaamijkaaga maalin kale aan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ku weydiiyey, waxaan u aragnaa caasimada gobolka awdal in madaxda Soomaaliya ay yimaadaan shahaadooyin lagu siiyo, macnaha ay jacadita yimaadaan shahaadooyin la guddoonsiiyo la wanaajiyo. Macnaheeda markaa ma waxaa meeshii wanaagii baa wanaag in loogu guda soo maheen, ma waxaa markaa sheekadu waa dhinaca kale. Markaa arrinta taa laftigeeda maxay tahay shahaado guddoonsiintani ma ahantii aynu naqaanay. Shahaadada dhabta ahayd shahaadada waxaa la guddoonsiiyaa qof mudan, qof aqoonteedi leh, qof kartideedi leh, qof wax bulshada wax gashaday ayaa shahaado la siiyaa. Tan shahaadada naqaani maaha. Waxaa lagu soo bilaabay xilligii ninkii loo jiray Siilaanyo. Siilaanyo dee aanu dee gabax jooga oo runtii oo ayaa waxaa lagu doonsiiyey shahaado doctorate ayaa la siiyey. Shahaadada waxay daba socotaa shaqadii waan wadnaa weeyaan, hawshii naloo diray waynu wadnaa weeyaan. Shahaadadan marka tii aanu naqaanay ardayda ama caruurta la siinayay maaha. Markaasaad marka hore ka dhawaajisay reer awdal laftigooda macnaha maamulka Hargeysa wakiil baa u jooga xagga u hayo, wakiil baa u jooga waxbarashada, amniga, surdoonka, wasaaradaha dhan wakiilaa u joogo reer awdal ah. Laakiin kuwaasi wakiilada ah bulshaduna way og tahay, waana la garanayaa. Waqtigoogina hadda waa gabaabsi. Ma qolooyinka aad sheegaysid ma farta ma ku fiiqi karnaa? Ma sheegi karnaa ma dadka yihiin? Runtii dadku way ogsoon yihiin. Okay. Dadka reer awdal way yaqaanaan dibindaabyooyinka dadka wada ee reer awdal, hadday ku jiraan golaha wasiirada, hadday ku jiraan xildhibaanada, hadday ku jiraan wasaaradda waxbarashada, intaba waa loogyahay. Wax annaga caawa aanu bidhaaminayno maaha. Ninkii doonayo YouTube-yada meel walba ka heli kara. Waayahay daawadayaal, meesha nagala socotaan waa Airo TV, waa barnaamijkii dhacdooyinkii lasoo dhaafay. Weli waan ku guda jirnaa. Waxaan rabaa inoo ku weydiiyo, Soomaaliland waxaa ka dhacay mashruuc, Soomaaliland waxaa lagu sameeyaa mashruucyo fara badan oo lagu horumarinayo magaalooyinka, planning-ka, dhismooyinka magaalooyinka. Soomaaliland sidaan u naqaano magaalooyin fara badan ay ka kooban tahay. Marka dhinaca bariga la isku soo dalo ilaa 8-9 ilaa 10 magaalo weyn, waxaa maqalnay barnaamijkaas in lagu fuliyey magaalada Borama. Magaalada Borama runtii marar badan la tagay, marar hore balaanikeeda muxumeyn, macnaha wadooyin la'aan mahayn, wadooyin laheed wax walba way laheed. Macnaha maxay tahay fikraddan yaa ka dambe, macnaha fikraddan ah in Borama lagu khasbo in balaana la sameeyo mashruuca waa mashruuc weyn haddii ay siday tahay loo dhaqmay. Laakiin waxaan maqlay qeylo fara badan, guryo badan oo la dumiyey oo aana mag la dhiibin,
bal barnaamijkaas waxa kala socota noo faahfaahin. Horta qorshe magaaleedkani ama town plan-kan waxa loogu yeeray waa hore saan kugu sheegay gobolkani yani ma aha markii koowaad arrin dhaawacaysa nolosha bulshada iyo dhaqaalahooga arrin nooca markii koowaad ee lagu tijaabiyo ma aha somalilan markii la yiri waa lagu dhawaaqay boolima laga gadoomay ee dagaaladii sokeeye ay dhex mareen beesha sheekh sacaad waxyaabihii ugu horreeyey ee lagu dhaawacay reer awda waxay ahayd lacagtoodii markii la sameeyey waxaa loo yaqaana somalilan shilling ama lacagta somalilan ay isticmaasho dhaqaalaha ugu badan dadka laga qaaday waxay ahayd dadkii reer awda manaa markaa maxay isticmaalayaan shilling soomaaliya shilling soomaaliya waa la isticmaalaya yacni turub lacag malaayiin aan balaayiin dadka reer awda isteen turub baa loogu bedelay oo aanan adduunka ka diiwaan gashanayn oo aanan dhaqaale haysan oo aan wadamada jaarka laga isticmaalayn dadka ugu horreeya cayroobay rag badan oo reer awdal ah oo tujaar ahaa ilaa waxa weeyaan reer awdal markii dagaaladu sokeeye ay dhaceen beesha laga sheekhas gudaheega yacni dadka keliya wax haysta ee loo soo martiyayey ee noloshoodii iyo guryahoogii dhisan yihiin iyagay ahaayeen tujaarta waaweyn ee jabuuti iyo geeska isku xiraysa reer awdal bay ahaayeen dabadeedna raggii noocaas ahaa waa la dhacay labo hub baa yaallay gobolka awdal hub ayaa yaallay yacni intaasoo guuto ama intaasoo xero ciidamadii dowladda hub baa yaallay magaalada boorum yaallay garow celbi yaallay xali maalu yaallay hubkii haddana inta la yimid waxaa la yidhi waxaa la qaramaynayaa ciidamadii somalilan hubkiina saasaa lagaga qaaday waxaa la sameeyaa marka laga hadlay waxa loo yaqaano doorashooyinka meesha ugu horeysa ee doorasho laga qabto ee lagu tijaabiyo hadday tahay ti isha iyo hadday tahay ti farta iyo hadday tahay mid meel kale laga keenayba waa reer awdal reer awdal markaa waxay noqdeen dee yani dhakhtarkii mark dawada marka la helo jiilka yare wax lagu mudo dee dawada lagu tijaabiyo ayay noqdeen aan usoo noqda marka qorsho magaaleedkan qorsho magaaleedkani marka laga hadlayo xaqiiqdii dad badan baa ku ceyroobay dad badanna waxaa jira masaakiina oo ama dibadda ka xamaasha ama gudaha oo jagooyin badan iibsaday oo yacni imika waxaa jira nidaam la yidhaahdo jagada cunta iibsaday in lasii iibiyo ayaa jira oo waqooyi namba ka jira dadkan marka dad badan baa ku ceyroobay magaalada hargeysa waa magaalo isku raran ah town plan bay u baahan tahay laguma degin burco waa isku raran laguma degin berbera waa isku raran laguma degin boorama waa maxay ahayd magaalada ugu quruxda badan marka runta laga hadlayo oo raggii dhisay baaba weliba noolba wasiiradii soomaaliya ee dhisay ayaa weli nool marka arrintani dadka laba siyaabood ba uga hadlayaan dadka qaar way soo dhaweeyeen dadna waa ka hor yimaadeen dadka soo dhaweeyey waa dadka markoodoo qalbiga wanaagsanaa oo laga dhaadhiciyey ama aaminay in magaaladoodaloo qurxinayo dadkaasi dhinaca wanaagay ka eegan laakiin dadkii ku ceyroobay ilaa adduunka markii guri dhan oo dhisatay oo boqolaal kun ka bixisay marka cagaf la mariyo waa inaad magdhadadka reer boorama ma loo sheegay consultin ma jiray wadahadal ma jiray inuu mashruucan imanay wadooyinka in lacag magdhow manaa marka hore ma laga hadlay barnaamijkan waa basiid haddii dadka loo sheego waxa dhan loo sheego mashruucan wuus wadwataa mashruucu weyn waaye manaa ma lagala hadlay dabcan wareysiyo aanu la yeelanay annaga qudheena aan si toos oola yeelanay waxaa naloo sheegay in lagala hadlay dhowr qoday odayaal ku jira jeebka dowladda ku jira ayaa lagala hadlay arrintan barnaamijkaanaa wadnaa odayaashaasina wasaaradda arrimaha gudaha ayaa gulna siisa oo waa dad diiwaan gashana waa la hayaayo hebel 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 baa loo hayaa dadkaasaa lagala hadlay dabadeedna waxaa la yidhi magaalada hawshaasan gelaynaa wasaaradda ama waxa loo yaqaano dowladda hoose ee magaalada boorama waxay leedahay dad yani khabiira ah dadkaasi waa in ay jiraan dad la xaajoon kara dhibaatadan iman doonta in laga hadlo maxaa ka iman kara haddii wax la dumiyo in lala xiriiro dadkii guryahan ama hantidan lahaa in lagu yidhahdo waxaana idinku soo socdo maxaa tala bixin aad samayn kartaan iyadoo xoog loo adeegsanayo haddana in lala hadlay ahayd taana ma dhicin maadaama magaalada iyaga laga soo doortay awood waxay u leeyihiin maadaama ay yihiin xildhibaanadii deegaanka oo ay dhaqaalaha iyo canshuurtii degmada iyo hooyada laga qaadaya ay qaadanayaan waxay awood u leeyihiin ama ay ahayd ba inay sameeyaan dadkan walaaladood ah ee dhibanayaasha ah ee marka horeba dee magaaladii meel walba ka xirneyd sidaa ula daalaa dhacay noloshooda inay yacni agu yaraan ay waqti siiyaan ama ay sugaan inta magaalooyinka kale
bal arrintan ay ka fulayso laakiin tii ma dhicin. Okay, waayahay ma arrintu Hargeysa ay ka timid oo barnaamijka Hargeysa laga keeno meesha lagu fuliyey maamulka Borama wuxuu leeyahay xildhibaano fara badan saa sheegaysay oo lasoo doortay mayor buu leeyahay ma ayaga arrinta wax ka fuliyey mise ayaga laftooda waa lagu qasbay. Mid baan rabaa inaan dadka u cadeeyo adiga inaan kuu sheego sideedaba waxaa jira mashaariic lagu burburiyo hal abuurka dadka. Mashruucan wuxuu qeyb ka yahay kuwaan lagu burburinayo dadka. Reer Awdal ama Boorama ragga madaxda ahay jooga ee wasaaradda ama howlaha guud waxaa laga yihahdaa dowladda hoose wax ay iyaga intay curiyeen hal abuureen la tageen loo eegay ma aha, waa arrin loo keenay weeyaan. Soomaad garan arrintan waa arrin loo keenay laakiin inay ka baaraan degaan xaq bay u lahaayeen inay dadka deegaanka la tashadaan way diidi karaan maadaama iyagu dabiixi ma soo magacaabo deegaanka soo magacaabo awooddooda waxay ku xiran tahay bulshadooda. Bulshadooda hadday cayroowdo oo ay sabool noqdaan dee iyaguna ma sii joogi karaan waayo canshuur meelayaan. Ma ka hadleen arrintaas maadaama ay yihiin dad magaalada laga soo doortay dadkii soo doortay dadka ayaga soo doortay maadaama la dhibaateeyo guryo laga dumiyo dhibaatooyin loo gaarsiiyo arrimahaas bay ka hadleen ayaga. Sida qaalibka ah anigaygan kula hadlayo waan isku dayay guddoomiyaha degmada ama mayorka Mr. Barado inaan toos ula xiriiro ima suurtagelin xildhibaanada waan isku dayay ima suurtagelin diyaar oo ma aha inay bulshada inta hor yimaadaan ay qanciyaan waayo hadday diyaar u yihiin taasi bulshada ay qancin karaan markii horeba arrintan ma dhacdeen. Soomaad garan kolkaa waxa weeyaan iyagu marka aad dadka ku la nool ama la dee ay wax wadaagaan ama asxaabtii markaad wareysato waxay ku oranayaan niyo nimankan way dadaalayaan quruxda magaaladana ka shaqeynayaan quruxda magaalada in laga shaqeeyo ninna ma diidano adduunka oo dhanna waxaa ka jira wax la yihaahdo xuquuqda qofka shacabka xuquuq buu leeyahay qofka muwaadinka canshuur bixiyaha wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay marka gurigiisa la duminayo hadda markii guryaha la duminayo dad baa ku dhex jira dad baa cagafta ay mari gaar ku dhex dhiman gaaray youtubekay ku jirtaa nin isagoo hurda yacni cagafta la dulmariyo ilaahay muu ka badbaadsay waayahay somalilan dastuurka u qoran qodob ayaa jira sheegaya magdhowga gurigii wado soo marto oo blaninka marka la sameynayo wadada marto in magdhow la siiyo marka mashruucan maadaama magaalada lagu qabsan mise leedahay mardhowgii waa rabaa in la daba mariyo dadka oo aan waxba la siinin. May maxamedo horta waxaa jira waxyaab siyaasaddu waxna waa wax muuqda waxna waa wax qarsoon. Awdal labada sano u dambeeyay kacdoonaa ka socday reer yeeska rog ah bulshada inay sida ay u nool yihiin si ka badalan la yimaadaan reeryadaasi layska rogaya waxaa dhinac socday awdal sidaad la socoto gebigeedii waa lasoo ooday. Gobolka Awdal waa gobol aada u weyn waxa uu leeyahay magaalooyin badan wuxuu leeyahay sida Lugxaya, Gubaki, Dila, Qolinjeed, Boon, Galbadadar, Xariirad, Lowyacdo degmooyin iyo dee degmooy sugayaalba oo kuwa dee way buuxiyeen shuruudihii laakiin dee ninkii lahaa waa u doobin lah weli soo garamaysa. Waxaa jira markaa mashaariic ah in dadka lagu soo koobo magaalada Boorama oo dadka laga dhigo reer Boorama reer Lugxaya meesha laga saaro magaalada dooni lasugu keena dadkani waa mashruuc dheer oo waqti badan qaadanaya. Mashruucanna waxa iba furay waa Muuse Biixi markuu yimid Ismaaciil waa aragti ama caqli Jabuuti laga keenay weeyaan in reer dadka gada Buursi ee dhulka intaa leeg deganay 2 milyan oo qof oo gobolka degan in laga dhigo dad hal magaalo lasugu keeno. Halka magaalo marka maxaa laga sameynayaa? Halka magaalo waxaa kusoo mashaariic badan kuwaas oo dadka qaarna ay u riyaaqayaan qaarna ay ka naxayaan. Soomaad garan kolkaa waxani waa mashaariic socoto dadka markaa meeshan jooga iyo kuwa Hargeysa u joogana awood ama dadnimo ama karti ay ku difaacaan dibindaabyada ama dhibaatadan ma laha. Nin waliba waa gacansaar. Kan mayorka hadduu 2 kelmadood soo celiyo mid kalaa gacansaar mid kalaaba taaganba istaanka waayahay. Maadaama aan ka hadleyno baleninka iyo horumarkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorama waxaa jiray dad badan oo guryo badan laga dumiyey arrintaa ka dhiidhiyay usoo baxay isla markaana xarig iyo caburin iyo dirjil loogu bedelay. Waxaa jiro dad badanaa jira laakiin waxaa ka magacaabeynaa Maxamed Jaamac
محمد جامع إنه قرن معناه وحياه قبضي على دي سي مش مالسي يوحى كاني إلا حير محمد جامع إن أرتنيو محمد جامع رنتيس أسر أي درجة وأنا كهذا لكن أدم دول مرة محمد جامع وأنن موادنا أو كل شيء دور مركونا لا شيء كنا برباري لكن قرب جوجو هو وضع كان إنجليز ككاهي استشار إيا بريتش باسبورت كا محمد وحكم إلى هذا كي حنتيه ولا بربرية dadkii meesha tagay ee cawday ee tabashada geeyay ee dawladda hoose u garnigtay ayuu kamid ahaa dad badan oo marka deegaanka oo iyagoo sidoo kale isagoo kale oo dhibanayaala ayuu intuu isugu yeeray ayay hadleen dadna way cawdeen dadna waxay ka hadleen inay wax og yihiin tan ugu baahan yihiin maxamed jaamac waa nin siyaasi ah dhinaca kale waa nin ka tirsan awl state ka tirsan waa nin nidaamka hargeysa ay markii koowaad mar hore horana la xiray iyadoo loo dabaaldegay baroordiiqdii 4 February oo xasuuqii ka dhacay gobolka Awdal isaga dadkaasi soo abaabulay oo dhalinyarada soo keenay dhaqaalaha ku bixiyay marka waa la xiray haddana waxa loogu marmarsiyooday maadaama oo dadkii yani deegaanka uu soo abaabulay oo cadaaladda ay raadinayeen oo asaga hormuud u ahaa qurbo joogna uu yahay taas loogu marmarsiyooday marka waa nin systemka meesha joogana ka soo horjeeda haddana inta hantidiisii la burburiyay deetana cadaalad raadinayay marka si foolxun ayaa loola dhaqmay laakiin dacwadiisii way socotaa sida aan la socono ragga gacanta ku haya dowladda Ingiriiska waa la gaarsiiyay safaaradda Ethiopia ee Addis Ababa waa la gaarsiiyay British High Commission ee Addis Ababa ku leedahay wuu soo bixi doonaa idan male laakiin maxamed waa nin wadan loo soo maray la raadinayay waa gartay in dhibaatooyin fara badan ayaa ku jira special society dibaato lagu hayo gobolka Awdal waa muhiim inaan ka hadalno oo barnaamij badan aan ku soo sheegno in gunta macnaheedu reer Awdal loo daba socdo waxay tahay waa arki doona marka waxaan soo qaadanay waa tan ka hadalnay in arrimaha ka socda Soomaaliland inay macnaha ay tahay fikrad ka timid in Djibouti Ismaaciil Cumar Galo wado een waxaas leedahay Ismaaciil Cumar Galo inuu balaar soo wado oo ku darsan doono gobolka Awdal Djibouti ku dari doono macnaheedu maxay tahay waxa ka dhahayo arrimahan iyo Ismaaciil wayay een horta arrintan Ismaaciil hadeenu laawoon galayna waqti dheer baan ugu qaadanaysa laakiin waan dulmaya een waxa jira een saa hore uu sheegay systemka ama nidaamka ka jira Djibouti ee Ismaaciil hoggaamiyo waa nidaam ku dhisan kaligitalisnimo waa nidaam ku dhisan eex iyo qabyaalad iyo cunfi iyo rafaadin waa nidaam ku dhisan nacayb iyo in la abuuro in beelaha Soomaaliyeed ee daliska ah ama walaalaha ama reer Djibouti ahaadaan ama reer Waqooyi ahaadaan ilaa iyo wuxuu gacanta kula jiraa Kismaayo waxa ka socda iyo Garoowe iyo ayuu gacanta kula jiraa waxa ugu muhiimsan ee Ismaaciil uu wado waxa weeye bulshada Galebursi ee laga dabargooyay wadanka Djibouti in la waayo meel jacayl ay cirib dhigeen xagga laga ceyriyo ha ujeedada ugu muhiimsan waa taa aad oo maasan tahay ee Soomaaliland waxay tagtay Taiwan maxay tahay arrintaa maxay ku salaysan tahay tagitaanka Taiwan la tagay waxaa jira wax la yiraahdo dhalaan habaabis dhalaan mati magaca wadanka Afrika ma aha Guinea Conakry sidoo kale ma aha Guinea Conakry walba ayaa la qaatay way Guinea Conakry Afrika ayuu ku taal oo waxyaabo badan oo dibadda dawladda Soomaaliya ee Afrika midowga Afrika ka mid tahay yani meelo badan baa iska soo geli karnaa laakiin Taiwan oo ah daabiyad yar oo yani ka tirsan China ka tirsan oo de 1.8 billion ka tirsan ayay aadeen dhalaan habaabistan ku soo noqon dhalaan habaabist waxa leeyahay wax leeyahay wirwir ayaa jira marka qofka xaraabka iyo luunka intu gowraco aad xaraadiyo ayaad waxa wadada waxa ka soo biyo wirwiray la kaysa biyo wad ku cala sa waxa aad dalqadtid oo aftid laakiin waa wax waa hawaawi waa wax kama jiraan arintan marka waa arin iska hawaawi ah waa niman ku ciyaaraya dhimbiladaba ama dambaabura ay ku ciyaarayaan Taiwan marka in la tago waa jal isku xornimo waayo nidaamka Muuse Bihi ayaa fashilmay fashilka marka uu fashilmaba macallinkiisu ku cararaa Muuse Bihi waa ninka hadda intimation yimid hargeysa ninka ugu badnaa ee hargeysa tagay weeyaan intuu xilka hayay intii ilaahdu joogay marka soo oo fashilmo macallinka uu tagaa waa loo sheegaa marka in bulshada la qalin rogo yacni xisbiyadan inuu furo halkaas looga soo sheegay
in yani Ethiopia la tago oo lagu xoqdo oo la yiraahdo waxaan sameynaynaa nidaamyo xagga soo laga soo sheegay isbalaarintan inuu Taiwan tago ama Taiwan uu xirleysho waxa laga soo sheegay waa Djibouti kolka aragti dhab ah way eeg ninka awdal da fiirsan ee sool da fiirsan ee sanaag da fiirsan ee Taiwan aadayo ee waa nin de waajib wajir isku xornimo awdal baan Soomaaliland laga doonin sool baan laga doonin sanaag baan laga doonin burco haafkeed ama galbeedka togdheero dhan baan laga doonin hargeysa barkeed baan Soomaaliland laga doonin taasay u baahan in uu dhayo oo uu yilaado maxaa qabanaysaan oo sideen wax u wada noqonaa marka Taiwan la aadayo waa un jaris ku xornimo iyo ceebihii ku dhacay xisbigiisa ama kulmiyo oo laga yaacayo iyo nidaamkan uu ku soo koobay xaafadda ilaa imika Soomaaliland marka laga hadlo waa xaafad sax xaafaddaasi waa marka bulshada reer Soomaaliland dhan ay dareentay dabadeedna waxaa loo arkay inuu mataqaana ay uu sii fashilmay marka dadkiiba maalinba laf cidlaa loo tuuray wax leeyahay Taiwan baan aadnay dad baa lagu seexinaya marka tagista Taiwan dad baa ama ku mirqaama ama ku seexda ama dee dawadoodii la siinayo ku dee ku nagaada marka waa iska hawaawi waxaa kaloo iyagu maqaal ah inay u socdaan ilaa iyo cariga Mareykanka Mareykanku kaga horreeyo kusoo dhoweyn doono nin reer awdal ah xagga wakiil ah xagga uu joogo arrintan Brazil oo dulmar arrinta Mareykanka horta Mareykanka waxaan miimina fahanno Mareykanka burbur sidii looga adkaaday jamaadi TPLF ta ka dagaalamaysay waqooyiga Ethiopia ee Tigrayga istaraatiijiyadiisii uu geeska ka lahaa isbeddel buu ku sameeyey Mareykanka wuxuu doonayay dalka Ethiopia hadda uu aabiye maamulo in la afgambiyo oo Tigrayga soo celiyo tii way socon weyday wuxuu abuuray marka propagando iyo inuu sameeyo niman shaqsiyaad calooshoo shaqaystayaal ah oo ninkii hadda u dambeeyay geeska tagayay ee qoraalada sameynayo kamid ahaa waxaa la doonayaa arrintan yani Mareykanka hadda la leeyahay Mareykan baa u soo jeestay Soomaaliland iyo Mareykan baa doonaya in Soomaaliland yani calaaqad la sameeyo waa horta waa arrin iyada lafteeda ku kooban shaqsiyaad calooshoo shaqaystayaal ah laakiin sanadkii ninkii dhawaa iman jiro haa laakiin sanadkii iyo dadka anbiyaada la yaqaanayo dadka magaca leh iyo Mareykanka istaraatiijiyadiisu iyo kuma fogno kuwaasi markay waxay karkariyaan dhaqaale ay ka helaan qolada hargeysa joogta dhaqaalaha hargeysa qolada joogta laga helay dabadeedna wixii waa la buunbuuniyay arrimaha markaa waxaa la sameeyay si indhaha caalamka loo tuso inay hargeysa mudnaan leedahay waxa la yiri Mareykan baa noo imanaya marka waa arrin iyadoona daba socoto sida hore kugu sheegay oo hadalku ku tumanaynin mala awalba daba socotaa waxa intaa dheer Mareykanka wuxuu si toos ah ula falgalaa siyaasadda Soomaaliya oo fadhigeedu tahay xamar taasi marka ayaa ka muhiimsan tan halkan taala Soomaad garan ana marka soo gunaanadayo tagista hadda la tagayna waa lacag iyo kharash fara badan oo canshuurta masaakiinta umbaa lagu tagaya hadda Taiwan intaas oo wasiir baa tagay intaas oo qof ah tagay lacagta ay isticmaaleen lacag aad u tiro badan bay iyaga waxay leeyihiin waana la casuumay laakiin lacagta iyaga iska bixinaya tagista marka Mareykanka waxay soo biirinayso ama ay bursaha ku soo yani ama horumar ma jirto waa kaliya un waa arrintii arkayo maqlaydii unbaa la sii buunbuuninayaa laakiin waa arrinan mar haddii dee dowladdii adduunkaba dee ay leeyihiin annagu dee Soomaaliyeen baan ognahay ama garanaynaa dee wax loo safro oo dhaqaale inta loo bixiyo waa un rag iska dhicin yani xisbiyada kale iyo shakhsiyaadkan kale iyo waxaas bay la dagaalamayaan arrintooda halka ma naafsano waayahay intaas waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeena maanta oo aan kaga hadlayno dhacdooyinkii qayb ka mid ah dhacdooyinka dhacay gobollada waqooyiga dawadayaal waxaa idin soo gudbin doonaa barnaamijyo fara badan Faisal Abrone suxufi Abrone waa suxufi aada ugu takhasusay barnaamijyadaas waxaan ku hadli doonaa Djiboutida saxda atay ahayd xaaladda Djibouti hadda dhinaca Ethiopia macnaha dhibaatooyin ka jira iyo doorashooyinka wax dhan ka jiro xisbiyada iyo sida u sameysmeen waxa soo dhan Soomaaliland laftigeeda iyo Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Africa aad iyo aad baa umaasantihiin Faisal aad baa umaasantay adigana waxaa idin leeyahay sabab karaaba la sameeyo laakiin halona sheer gareeyo waxaana muhiim ah si aan usii wadno barnaamijyada in subscribe-ka lagu dadaalo aad baa umaasantihiin wabillaahi towfiiq.